aad iyo aad baan idiin salaamayaa wixii daarada salaanta midigta ha ka qaataan sida caadiga ah, wixii kalena bidixda ha ku faylaan. Salaan kadib waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, rabadaan kariim, bil khayraysan baa inoo dhalatay ilaahay bishaan bisheeda khayr iyo barwaaqaha inay ku gaarsiiyo. Reerkii daaradaha sanadka maanta ah gobonimo iyo guul buu fadhiyaa. Inaga daaya hadalada xanifta leh oo aad hawada isu marinaysaan, adoo kabtan ayuub ahaa waxaa waxaan arkayay reerkii tanada daaroodaha maqaayadda dhuxul ahaan ugu shitay. Wuxuu yidhi kabtan ayuub meeshii waxaa ku haray buri leelkase iyo waxa uu yahaween. Waa soo runqaasateen, thank you baan ilaahay. Waxaan u maynayaa gobolkii midug ahaa islaamihii caruurtii leelkase oo timaadeen. Hadalkaasi hadal tanada weyne qabta ma ahan, waxaan leenahay odaga way ka dhacday. Bal su-aal kaftan la weydiiyey kabtan ayuub, waxaan leeyahay kabtan ayuub, reerkan tanada daarood waxaan malaynayaa inaad u haysta reer jifi ka mid a maxamuuse labaan, oo ayse xisaabtaba kugu jirin inay yihiin reer la siman kabla lex daarood. Marka meesha markii laga helo kabla lex daarood oo dhammaystina sida ogaadeen maxaa la odhan jiray kilimeys, jidwaaq, geri kombo adeerkooda. Markii waxa weeye harti markuu soo dhaafo dagaalkani, oo kablo lex soo dhaafo, oo daarood weyne la yimaado, ilma adeerayaala waa daa wax naga weydaan khaadka annagaas kale. Sada daarood baa maqan oo mareexaan ah. Waxaa maqan yuusuf daarood oo awrtabla ah, ciise daarood lama hayo, isaga laftigiisa waa shanti daarood nin ka mida weeye. Maxaa tanada loo leeyahay, muxuu uga maqan yahay meesha dagaalka muu soo galo? Sida xaqiiqda ahna dagaalka waa ku jirnaa. Maalintii xabadu bilaabatay kowdii hore ayay reerkii tanada daarood ahaa la hadleen garaadka garaad jaamac. Wuxuu ku yidhi hadda annaga cibaadaysanayna, markaanu harti ahaan cibaadadu ay waxa weeye meel fiican gaarto oo aan idiin baahno ilmaadareyaal noo imaado, been ka sheegi maayo marag imar khaati bay leeda. Dagaalkani harti buu hadda waxa weeye harti maanta dagaalkan idinku idin hor yaallaa. Dagaalka riixa 15,000 oo wiil, 15,000 oo wiil oo hartiya dagaalamayaan. Meel daarood weyne isugu imaan karana meeshu ma ahan. Isaaq oo dabcayuuna oo laga qaban karo baa waxa weeye la dagaalamaya. Haddaynu marka daarood ahaan oo dhan ku wada duulo, dee waxa weeye genocide bay noqonaysaa ilmaadareyaal. Kabtan ayuubna hadalku waxa weeye wuxuu ka noqonayaa 15,000 harti baan aamini waayeyo wiilkaa leelkasa xabadiisaan kaga kalsooni qaba, taasuu noqonayaa. Laakiin waxaan leeyahay raggaan ha u gafin, rag xabadda yaqaan weeye, rag waxa weeye ciidmi kara, rag aan ku kalsoonahay oo aan hubo inay waxa weeye iidoor dabacayuun ay u daadan doono inay yihiin barnaamijsana. Daaroodna dagaalkan uma dhamma, qalbiga guusha waa ka wada rabnaa, waa wada taageersannahay. Haddii marka waxa weeye aan aragnay xaaladdu adkaato oo ciidamo kale yimaadaan oo meesha bahasha sii adkaato oo ay daarood weyne tagto, annagaaba wacaynaba xagee xaal marayaa, ma loo baahan yahay, soo daynaa baan ku haynaa. Marka intaasina waa kaftan, dagaalku waa inuu halkiisii, daarood uma dhammaystirna, harti baa ku filan maanta. Maanta harti soo dhaafo, tanada wixii la weydiinayo ha la weydiiyo. Annagu difaac kalaaba ku jirnaaba 1991 dagaalkii aanu galnay iyo difaaciiba ku jirnaa ilaa hadda. Maalintii waxa weeye gaalkacyo geeskii aan ka degnay ee galmudug xuduudkeedii baan naallaa. Taas haddaan soo bannayno oo aynu halkaa dabacyuun isugu tagno, deetanaa khatar ku jira. Odaa kabtan ayuu waxaan leeyahay hadalkaas siba khaldan buu kaaga fakaday. Innagoo si kaftan isku sheekaysanayna haddana, oo waxa ayaan ogahay inay kaftan tahay, haddana ayaan calalxumo loo arag. Odaga waxa weeye maqaayaddu hal mar hadduu idinku shitay ka daayay odaga, kadaba hadalka ah kadaba tuulasaan waa la isku shitaa meeshaan. Rabadaan baa la soo galay, cibaadaduna waa inoo halkeedii. Barti waanu kasii wadaynaa dagaalka, waa sii laba jibaaraynaa. Guushan ilaahay hana siiyo meel kastoo aad joogtaanna waa salaaman tihiin. Rabadaan kariim baa idin leeyahay. Guuli gobonimo waleysta.